أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسل دواد أولك صبحنما أعلن سيدة ميديا و صبحنما إسنين أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوك حساسي الدوهاني محمد عبدالله فرماجو أي لالوش لعكو بحين أي إنو اسكس ويروح اللي بانا ذرهير وقويق سوماري لان وحاودون أي إنو نيادة كسيجبيو مشرحين تم دحتين مدى سوماريا دوهان فرماجة ايا دون ايا ان بلشدا او كاقادو ايبيو انو قعانتكو هايو حلبانا داسي او بندقودو كدلو اركتدا سياسيغا اح ايلاغو اوغيا هاي تاسو اح ان او عدلا فديو حلبانا دا او حدكو باريا يلا عكتا او ليا هاي مر الى عشايا آن اسكو كين ساوري وحي او بدن يهين كوا او ديري اي مركي تلو اي قعانتا اوغو جرتاي ما داما حدا واحد دالكا كسعودا او كداورو براها بلشدا او كليا ما وحا جرى حلبان ما انت النول او امينيا دوهان محمد عبدالله فرماجو اسلام مركاسنا عدكي ساسينيا واي اوغيهين قف كستا ان او بنانك ديجي كدر سو واكي هودا كلالاي كوي حلبان دا سو اهان جيري اي در تيس دادك اي سياسيين تاولاد دقالي اسلام مركاسنا ومد سوماليات قيانا وين اوغيستي سيكستا وحا اهاتي حلبان دا عصب واي اوجيدان دوهان محمد عبدالله فرماجو إن او قبي أهان بساحي بدي سي أفرتي سنة او دودي جيري إيه اللي بانا دا أها إن او بنانك او توري سلا مركاسين أي إمن كبراها بلشدكو أي نيان سكستا وها أها تي دوهان محمد عبدالله فرماجو أي دون يا إن اللي بانا دا سومالي لان اسكو صورو عشان او سميو لعق أدو حوقنا او سيو سي او مشرحين تمعاردك او يراهدو اللي بانا دا غير وقويقا أنيقا أي إي عودين دونان دينا عكال الروبلي ايو ميدو غيروب او كوضا حدلي دورشة دا صوماليا ريز الوزارة حكومة دا صوماليا محمد حسين روبلي ايا كولان لقاتي سفير كا ميدو غيروب اي صوماليا مروضا لغو مغا عاوتينا اياغا او كوضا حدلي خضب دور ايو كسابسان دورشو ينكا امنيغا ايا ابارا كجرد دالكا قرال كسو بحي حفيزكا ريز الوزارة محمد حسين روبلي ايا لغو يري ريز الوزارة ايا شاگا ان هوش دورشة دا حلبانا دا قولها شعبكا اي مريسو هير قبا قبا اح اونا فيلا يو ان اي كسو نماتو حلقا لو استيجي ايشان يتوبان كمارسو تاس او اي حيق دونتو دورشة دا قدومية هاللبادا اقل اي بارلمانكا ايو مدحت نيمة دا جمهورية دا فدرات سوماليا دانكا كالكولانك رئيس الوزارة روبلا ايا سفيرا دا ايا اسكو سو هادا القادي تاغيرا دا ميدوغا يوروبكا قا قيسان ايان قرمتكا دادكا سوماليا دا ابارتو ساميسي يدو سفير كو شكتاي ان ميدوغا يوروبا اي افرتاني كو مليان او دولار او قندي نيسا قرمتكا اباراها كا جرد دالكا اينا تاغيرا يان دادالكا رئيس الوزارو هرمركو كي هاي كولانك رئيس الوزارة روبلا ايا سفير كا ميدوغا يوروبا اي اسيرو كالا لوغا حدلي حالة دا اولادة ديكا دالتاي دقالك روشكا كو قادة يقولين iya saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida ra'iisul wasaaraha ayaa muujiyay sida uu uga xun yahay xaaladaasi colaadeed isaga oo ku baaqay in wada hadal lagu dhameeyo colaada iminka taagan dhinaca kale duqan Muqdisho Umar Finish oo amar ku soo roday gudoomiyasha degmooyinka Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa kormeeray xarunta ay ka mid yihiin biyaasali baro iyo xarunta Sheybaarka dhismaha dawladda hoose ee Xamar ujeedka kormeerka ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Finish ugu kuurgalayay bilicda caasimada iyo howlaha muhiimka ah oo ay xarumahaasi bulshada u hayaan gudoomiyaha ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu faray gudoomiyasha degmooyinka in ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda isla markaasina gudoomiye kasta looga baahan yahay in degmadiisa uu nadaafad ku soo dabaalo dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland oo saraakiil Itoobiyaan ah kala hadlayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab warka soo baxay taliska ciidamada federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay maamulka Jubbaland ka wada hadleen xaaladda amni ee xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe taliyaasha qaybta saddexaad iyo qaybta lixaad ee ciidamada difaaca Itoobiya taliyaha guutada sharaad ee ciidanka lugta iyo taliyaha nabasugida iyo sirdoonka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo shir gudoominayay kulanka ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan taariikh dhaqan iyo af ah Al-Shabaab waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii ay u wiiqi lahaayeen midnimada iyo walaaltinimada labada waddan sidaa daraaddeed waa in aan iska kaashanaa in aan gacanta ku dhigno ilaa doolo ayuu yiri madaxweyne Axmed Madobe sida uu sheegay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka difaaca Itoobiya abaabow in si looga hortago khatarta Al-Shabaab ay lagama maarmaan tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed Colonel Asefa oo ah taliyaha guud ee guutada shanaad ee ciidanka lugta dalka Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab inay maleegayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta Jubbaland iyo Soomaali Galbeed
Somalia ayaa meelo kamid ah waxaa ku sugan ciidamada ka tirsan kuwa Ethiopia kuwaas oo ku howlgala magaca howlgalka midowga Afrika ee AMISOM kuwaas oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah fadeexada culus madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo laga mamnuucay inay ciidan iyo hub la galaan garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Saraakiisha daabacsan farmaajo iyo xataa wasiirada ayaa loo diiday in ay ciidamo la galaan garoonka Aadan Cadde taasi waxaa soo rogtay ciidamada AMISOM. Ammaan xumida ku soo kordhaysa magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa iyo hoggaanka dhowaan ee farmaajo oo gabaabsi ah ayaa keentay in AMISOM iyo beesha caalamka ay qaataan go'aan ah. Loogu diidayo in madaxda dawladda federaalka inay ciidan la galaan garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Haddaba maalmihii la soo dhaafiyay amarka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ayaa lagu mamnuucay in wax xub ahi lala galo xerada Xalane halkaas oo inta badan ay mas'uuliyiinta qaar la geli jireen ilaaladooda. Talaabadani ayaa ka dhigan in aagaas uu noqday qad cagaaran taas oo muujinaysa in diblomaasiyiinta ku sugan gudaha xerada Xalane iyo taliska AMISOM ay khatarta amni ee soo korortay ay isaga moosayaan qaybaha kale ee garoonka Aadan Cadde ama afafkiisa hore. AMISOM ayaa amartay in laga soo bilaabo albaabka laga soo gala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, hoteelka Dagaale iyo qaybaha kale ee howlaha muhiimka ahi ay ka socdaan. Ayaa la sheegay inay suuragal tahay in ururka Al-Shabaab ay beegsadaan ama weerar xooggan ay ku soo qaadaan. Waxaa maanta iyo shalay la arkayay madax ka tirsan dawladda Dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo lugeynayay wejiga hore ee garoonka Aadan Cadde iyaga oo dibadda ku soo dhaafay ciidamada ilaalada u ahaa. Tani sharaf dhac weyn ayay u tahay dawladda Dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ummadda Soomaaliyeed. Meeshaas ayuuna dhigay in maanta ciidamadii AMISOM ay yiraahdaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya in hal askari uusan soo raaci karin, isla markaasina sidii shacabkii u soo gala garoonka Aadan Cadde, isla markaasina taas ayay fadeexad weyn ku tahay. Dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo qof kasta oo ka amar qaata xataa taliyaha ciidamada xoogga ciidamada ayaa laga reebayaa asigoo lugeynaya ayuu galayaa garoonka Aadan Cadde. Qad cagaaran ayaa la dhigay isla markaasina mas'uul ahaaw xataa Dhowaane Farmaajo ciidamadiisa ilaalada badan waa laga reebayaa. Dhinaca kale Maxamed Ibraahim Macalimo iyo xubno kale oo lagu doortay Baledweyne. Magaalada Baledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa waxaa ka mid ahay hob eber 32, hob eber 68, hob eber 22 iyo hob eber 3, waxaana kursi ka mid ahay ku soo baxay Maxamed Ibraahim Macalimo. Ibraahim Macalimo beeshiisa Baadi Cadde ayaa inta badan maanta la doortay. Afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya oo doorashadiisa isha aad loogu wada hayay ayaa ku guuleystay kursiga hob eber 68 sida uu shaaciyay guddiga siid ee Hirshabeelle. Guusha Macalimo ayaa aad loo sugayay maadaama isaga oo dhaawac ahi uu tartanka doorashada u aaday Baledweyne, waxaana kursiga uu ahaa mid loo xiray. Sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay waxaa ka mid ahay Qariif Cabdi Cumar oo dib loogu doortay kursiga hob eber 32, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo dib loogu doortay kursiga hob eber 22, Cabdiraxmaan Beena Beena oo isna dib loogu doortay kursiga hob eber 3. Hirshabeelle ayaa dedejinaysa doorashada golaha shacabka Soomaaliya waxayna shalay soo saartay qaybtii labaad ee kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Baledweyne. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa qorshe u yahay in la soo gabagabeeyo 15-ka bishaani soo socota Maarso sida ay dhowaan isku raaceen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale muxuu ra'iisul wasaare Roble ka yiri guushii Macalimo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa warka soo saaray doorashadii maanta lagu doortay afhayeenkiisa Maxamed Ibraahim Macalimo oo ku biiray baarlamaanka 11-aad ee dalka Soomaaliya. Roble ayaa marka hore hambalyo u diray Macalimo oo ku guuleystay kursiga tirisigiisu yahay hob eber 68 kadib doorasho ka dhacday magaalada Baledweyne. Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimo oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11-aad, ayuu yiri Mr. Roble. Ra'iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in Macalimo uu ku soo shaqeeyay xirfado kala duwan iyada oo lagu jiro xilliyo adag isla markaana uu ku soo dhaawacmay ilaa qarax 5 jeer ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray waxaan u mahad celinayaa dadka uu kursiga ku matalo oo u doortay xilka iyo shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagay, ayuu yiri. Guusha Macalimo ayaa aad loo bogaadiyay maadaama isaga oo dhaawac ahi uu doorashada u aaday Hirshabeelle, gaar ahaan deegaan doorashada Baledweyne. Si kastaba doorashadiisa ayaa ku soo aadaysa maalmo uun kadib kasoo laabashadiisii dalka Turkiga oo dhaawaciisa loo qaaday kadib qaraxii lagula eegtay magaalada Muqdisho.
ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa garab xoogan siiyey isla markaasina diyaarad qaas ah ayuu ijaaray oo $70,000 loogu ijaaray iminka xildhibaan ayuu noqday dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka